kusoo dhawaada calaamsiyada media fadlan haddii aan ugu cusubtaas subscribe saaro gombeelka furo wararkii ugu dambeeyay kacdoon ka dhan ah madaxweynaha Puntland Saciid Dani oo la rabo in qorshaha loo degafila Soomaaliya laga soo abuuri la doonayo in halkaasi xilka lagu tuuro hasayaasha wararkii ugu dambeeyay idii hayna daawadayaal amniga magaalada Muqdisho oo maanta banaanbax weyn ka dhacay isla markaasina dadka qaarkood ay sheegayaan inuu soo hagaagayo amniga hasayaasha qaraxyadii aad ku farabadnay aad loo hakiyey qodobadaas ayadii hayna daawadayaal subscribe saaro gombeelka furo ilo waradiyo lagu kalsoon yahay ayaa ku soo warramaya in madaxtooyada Soomaaliya iyo midda Garowe ee Puntland ay warbaahinta u xaqiijiyeen in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ay magaalada Muqdisho ka abaabuleen kacdoon ka dhan ah madaxweynaha maamulka Puntland ee Saciid Cabdullaahi Dani hase yeeshee la rabay in dhulka lala gooyo dadka alala hadlay ayaa inta badan xaqiijiyey ee xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulkaasi siyaasiyiin ganacsato iyo odayaal dhaqan oo dhammaantood ka soo jeeda gobollada mudug iyo bari ee Puntland ayaa magaalada Muqdisho kula kulmeen mas-uuliyiinta ka tirsan filla Soomaaliya isla markaasina halkaasi la rabo qorshihii loogu tuuri lahaa madaxweyne Dani halkaasi lagu dejiyey mas-uuliyiintan ayaa laga hadlay ayaa kala hadlay arrimo quseeya xaaladda Puntland iyo sidii loo mucaaradi lahaa madaxweynaha talada haya ee maamulkaasi Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo filla Soomaaliya sheegtay inuu la shaqayn waayo hase yeeshee gabi ahaanba kasoo horjeestay dowladda federaalka Soomaaliya ee gaar ahaan xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre asigoona la saftay Axmed Madobe iyo ururkiisa sidoo kale mas-uuliyiintan ayaa sheegay in ay la kulmeen saraakiisha filla Soomaaliya ee dowladda dhexe iyo xubno Puntland kala hadleen in kacdoon lagu saleeyo tabashada shacabka Puntland waxaana loo ballan qaaday xilal waaweyn iyo lacago aad u far badan inay dowladda filla Soomaaliya ay ku bixi doonto kacdoonkaas ayaa la leeyahay in la rabo lagu tuuro madaxweyne Dani waxyaabaha doorka ay saareen ayaa ka mid ah deegaanada Puntland waxaana ka mid ah lacago maamulka Puntland si hortaagtay taas oo ka timid xukuumadda Soomaaliya kuna socotay dhismaha waddo muhiim ah oo Puntland ku taallo heshiisyo lala galay Imaaraadka iyo in maamulkaasi lagu eedeeyo waxqabad la'aan mas-uuliyiinta ka socda Puntland ee yimid Muqdisho lana kulmay madaxda filla Soomaaliya waxaa ka mid ah haddii aan sheegno daawadayaal xildhibaan Cawil Daahir oo shalay su'aalo adag weydiiyey isla markaasina madaxweyne Dani uu ka xaraaqay gebi ahaanna halkaas iskaga baxay shirkii odayaal dhaqameed iyo ganacsato reer Puntland ah kuwaas oo dhammaantood kasoo jeeda mudug iyo bari oo labada gobolba ee maanta diidan hoggaanka Puntland oo iminkana halkaas ku shiraya Saciid Dani ayaa la sheegay inuu aad ugu dhow yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroone oo ah labada aysan isku wanaagsaneen filla Soomaaliya isla markaasina ay yihiin dad aad iskugu dhow ay wada shaqeeyaan hase yeeshee filla Soomaaliya iyo tiimkaas ayaa iminka waxaa la leeyahay fooda iyo isdarayaan waaba la arkay Jubbaland wixii ka dhacay hase yeeshee Puntland ayaa la arkayaa ayadana wixii ka dhici doono dhinaca kale warbixin amniga Muqdisho oo laga dareemayo isbeddel wanaagsan iyo qorshaha la fulo iyo qorshaha lagu furayo jidadka xiran oo socda isla markaasina taliye xoogan ayaa sheegaya daliyaha Saadiq ayaa la leeyahay inuu wado qorshe cusub oo wadooyinka lagu furayo muddooyinkii ugu dambeysa waxaa isbeddel wanaagsan laga dareemayay amniga caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho oo ay si joogto ah ugu dhici jireen dilal qorshaysan iyo qaraxyo isxiga waaweyn isla markaasina meel kasta lala beegsan jiray haddii aana amniga weyn kasoo qaadno dabcan wadooyinka way xiran yihiin oo maanta banaanbax ayaa jiray wariyaal aad u fara badan ayaa la xiray laakiinse dhiiggii badnaay ayaa la leeyahay waa la joojiyey taasina qabiir ayaa ka hadlo uu leeyahay dhiigga badan in la joojiyo waa lagu qasban yahay haddaana wadooyinka la furo dhiig badan ayaa daadanaya inkastoo ay xiran yihiin inta badan jidadka Muqdisho haddana dadka ku nool magaalada Muqdisho ayaa ku sheegaya inay arrintaasi ku jirto dantooda maadaama uu yaraaday dhiiggii badnaa ee ku daadan jiray magaalada Muqdisho isla markaasina shacabka hooyooyinka hooyada cunuga saarsan ninka gaargacanka wada isla markaasina haleeli jiray qaraxyada halkaas la geysta hase yeeshee wadooyinka haddii la furo annaga ayaa halkaasi ku halaagmayna ayay shacabka qaarkeed isla dhexmarayaan in isbeddelada amniga ayaa sidoo kale horseeday inay aad u yaraadaan qaraxyadii waaweynaa ee lala beegsan jiray xarumaha dowladda iyo hoteelada kadib markii ay wadooyinkii laga soo galay magaalada oo lasoo marsiin jiray baabuurta qaraxyada laga soo buuxiyo la dhigay ciidamo booliis ah oo hoostaga taliyaha booliiska gobolka Banaadir ninka la holin waayay Saadiq Cumar Xasan Saadiq John isla markaasina gabi ahaanba ay ka kaadiyaan inta badan mas-uuliyiinta waaweyn ee magaalada Muqdisho ku sugan
sidoo kale waxa yaraaday dilalkii qorshaysnaa ee magaalada dhexdeeda lagu fulin jiray, inkastoo ay mararka qaar dhacaan, haddana waxaa magaalada lagu daadiyey ciidamo aad u fara badan oo dhar cad ah, kuwaas oo la howlgala qarsoodi ka wada, isla markaasina jidadka iyo xaafadaha Muqdisho aad u haya, isla markaasina qof walba oo amni darro halkaas ku arka si tartiib u dila. ciidamadan ayaa leeyahay wax badan ayay qabteen, maadaama dhar cad ay yihiin shacabka ku dhex jiraan, isla markaasina ay xanxanta iyo dadka qaraxyada wada waxaas si fiican u dhegaystaan. Professor Xasan Yacquub oo bare jaamacadeed ah, isla markaasina ku takhasusay arrimaha amniga, ayaa sheegay in jidadka xiran ee Muqdisho ay tahay waddada keliya ee xilligani la joogo lagu sugi karo amniga Muqdisho, loogana hortegi karo qaraxyada isxigxiga inta laga diyaarinayo qorshe kale oo arrintaas looga hortagayo ama arrintan loogu gudbayo jid xirinta. Marka hore, waxaa muhiim ahayd in la joojiyo dhiigga maalin kasta daadanaya ee shacabka Muqdisho. Jidadka xiran, inkastoo ay dhibaato yihiin, haddana duruufta dalka ka jirto ayaa sidaas ah. Dowladda waxaa loogu fadhiyaa inay sameyso qorshaha xiga ee loogu gudbayo jidadka xiran, ayuu yiri Professor Xasan oo wareysi siiyey warbaahinada qaar. Shacabka qaarkood ayaa arrintaas si weyn u soo dhaweeyeen amniga saan lagu sugo. Warbaahinta ayaa ogaatay in sidoo kale la sameeyey qorshe isku xiran dhammaan taliyayaasha saldhigyada booliiska gobolka Banaadir, kuwaas oo maalin kasta warbixin usoo gudbiyo taliyaha booliiska gobolka Banaadir Saadiq John. Sidoo kale, waxaa socda qorshe uu taliyaha booliiska gobolka Banaadir Saadiq Cumar Xasan Saadiq John oo wada oo lagu doonayo in lagu furo jidadka xiran ee Muqdisho, waxayna ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ay soo sheegayaan xaqiijinayaan inuu qorshahaasi marayo meel gabagabo ah, isla markaasina laga yaababa inuu arrintaasi ay soo bandhigaan. Marka uu qorshahaasi fulo, amniga Muqdisho ayaa waxaa laga sugi doonaa bannaanka magaalada, waxaana dib loo furi doonaa isku socodka gaadiidka ee gudaha magaalada Muqdisho oo haddana xayiraan, taasoo dhibaato ku haysa shacabka, ganacsatada magaalada iyo BLA-da dhammaanba ku dul daruuriga dhibaato weyn ku ah. Ciidamada booliiska ee la dhigay jidadka Muqdisho ayaa hor istaagay gawaarida qaraxyada laga soo buuxin jiray oo Al-Shabaab soo gelin jireen magaalada Muqdisho, waxayna kooxdani dhowr jeer weerartay baraha la dhigay ciidamada si ay meesha u baneeyaan, taasoo keentay inay khasaaro kala kulmaan Al-Shabaab kadib markii la laayay dhowr ka tirsan maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday Al-Shabaab, isla markaasina kontroolka eberdhaafi waayeen halkaasina lagu baabi'iyey. Al-Shabaab ayaa jidadka xiran ee Muqdisho u aragta inay dhibaato ku tahay qaraxyadii iyo dilalkii ay magaalada ka fulin jireen, waxayna dhowr jeer ku hanjabeen inay soo weerari doonaan ciidamada jooga kontaroolada gawaarida lagu baaro si ay arrintaasi u filiyaan, balse weli taas uma suuragalin oo maalin kasta waxay soo gudbiyaan digniin aad u xoogan. Halkaa naga daawanaysaan waa Calan Cine Media, fadlan subscribe saar oo daawo wararkii ugu dambeeyay xiisaha. Dhinaca kale, qodobada xiga ayaan daawadayaal aan soo tabin doona hadduu la yiraahdo ee wariyaashii maanta la xiray ayaa la leeyahay waa la soo dayay, isla markaasina qaar ayaa la jirdilay. Hase ahaatee, cillad farsamo ayaan maanta warbixinadii xasaasiga u soo gudbi waynay. Hase yeeshee, maanta waxaa isku xusul duuban madaxweynaha Puntland iyo Filla Soomaaliya ayaa ka dhex dafan tahay. Madaxweyne Farmaajo wuu soo laabtay, khayrna waa uu joogaa. Wararkaasi ayaa dibka ogaan doontaan daawadayaal. Halkaa naga socotaan waa Calan Cine Media, fadlan subscribe saar oo gombeel ku furo oo noqo team Calan Cine.